kulanna ay qaatay in ka badan 3 saacadood ayaa gur dhaweeda u soo gabagabowey madaxweena farmaajo iyo madaxweynashii ka horeeyay ee si gaar ah waxa uu la socday ee qodobkani ee maxamed cabdi cali ee warka fiidso saaray ee maxamed maxaa ugu dambeeyay ee wararkaas waa maasan tahay maxamed cabdiraxmaan kulankan maanta dhex maray madaxweynayaashii hore ee soomaaliya shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo wuxuu ahaa kulan in mudaahaba la hadalhayay iyadoo wararka i maanta aan ku baahinay aan baahinaynay arrintan ku saabsanayd aan uga hadlayna kulankaas waxaa looga hadlay xooggiisa nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa iyo sida ay uga wada shaqayn karaan xubnaha mucaaradka ah iyo dowladda federaalka ah ee soomaaliya madaxtooyada oo maanta war kooban arrintaas kasoo saartay waxay sheegtay in doorashada ay ka wada hadli doonaan madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha soomaaliya oo hadda ku midaysan madasha xisbiyada qaran madal la yidhaahdo oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynihii dowladdii kumeelgaarka ahayd ee soomaaliya shariif sheekh axmed marka kulanka oo saxaafadda dibadjoog ay ka ahayd waxaa goor uu soo idlaaday madaxweynayaashii hore waxay dib ugu laabteen xarunta xisbiyada ama xarunta madasha xisbiyada qaran waxaana shir gaar ah wadagalay xubnihii kale ee xisbiga iyo madaxweynayaashii hore ee soomaaliya shirka la yeeshay madaxweyne maxamed cabdulaahi farmaajo kala warqaadasho ku aadan kulankooda oo ay la yeesheen madaxweynaha soomaaliya oo qaatay muddo ka badan 3 saacadood waxaana labada dhinac ay aada uga hadleen marka hore in la iska qanciyo falalkii ugu dambeeyey ee dhacay sida inay soo istaag lagu sameeyey safaradii ay doonayeen inay ku tagaan beledweyn iyo kismaayo madaxweynayaashii hore ee soomaaliya shariif iyo xasan waxa kale oo kulanka aada layskula meel dhigay mugdi iyo shaki badan oo hareeyey doorashada dalka ka dhacaysa sanad iyo dhowr bilooda u harsan waqtiga madaxweynaha soomaaliya waxaana madaxweynayaashii hore iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah ay ku doodayaan ha ahaadaan xildhibaano iyo siyaasiyiin madax bannaanba inaan ilaa hadda caddayn nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa dhammaystirka dastuurkan weli uu harsan yahay dowladda soomaaliyana waxa laga sugayay ahayd doorasho qof iyo cod ah inkastoo dowladda weli ay ku adkaysanayso in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah haddana dadka siyaasadda falanqeeya waxa ay leeyihiin suuragal maahan marka marxaladda hadda lagu jiro ay taagan iyo sida ay wax u socdaan laysu qiimeeyo in qof iyo cod aanay doorasho ah ka dhicin marka goor dhow waxaa warbaahinta la hadli doona oo faahfaahin dhammaystiran waxyaabihii laga wada hadlay iyo wax ka soo baxay haddii heshiis dhacayba saxaafadda la wadaagi doonaa madaxweynayaashii hore ee soomaaliya xasan sheekh iyo shariif oo hadda shir uu uga socdo iyaga iyo xubnaha kale ee xisbiga ama madasha xisbiyada qaran ee aan shirka ku jirin oo ay siinayaan warbixin la xiriirta waxa ay kala kulmeen madaxweynaha soomaaliya kadibna saxaafadda ay la hadli doonaan ma jirto dhinaca madaxtooyada ee filla soomaaliya ilaa iyo hadda war ka soo baxay oo ku aadan mahadsan tahay maxamed cabdicali wararkii kusoo korana dhegeystayaal waxa aad dib kaga heli kartaan boggan internetka korana radio nasaala oo aad kala socon kartaan marba wixii kusoo kordhay ee warkaasi gabadh uu dhalay enman cali axmed ayaa waxaa lagu dilay magaalada muqdisho iyadoo sidoo kale booliiskuna ay baaritaan ay ku wadaan arrintaasi waxaa lagu dilay magaalada muqdisho galabtii xerada xalane ee magaalada elmas alman axmed oo mar noqotay xogayaha koowaad ee safaaradda soomaaliya ee dalka kenya hadda waxa ay ka tirsan tahay hay-adda elman ps oo uu aasaasay aabbaheeda oo caan ka ahaa ka shaqaynta nabadda elman axmed kaasi oo isna muqdisho ee lagu dilay warar kala duwani ayaa ka soo baxaya dilka almas elman waxaana wararka qaar ay sheegayaan in ay gaari ay wadatay xabad ee lagu riday kaasi ku dhacday xabadii kadibna dhaawac uu soo gaaray ay ugu geeriyootay isbitaal ku yaala gudaha xerada ee xalane elmas elman waxa ay walaalo ay yihiin gabadha soomaaliyeed u tartamaysa bilada nabadda elwad elman oo si weyn looga yaqaanay caalamka waxaana ay weli aan la ogeyn cidda ka dambeysa dilkeeda xerada xalane ee magaalada muqdisho ayaa ah goob ammaankeed ay aad ay u adag tahay islamarkaasina ay ku yaalaan safaarad sidoo kalena ay degan yihiin ajaaniib fara badan labada aqal ee baarlamaanka soomaaliya
ayaa waa labada baarlamaan ee aqalka ee dalka Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ee kulan wadajir ah waxa ay kaga doodayaan ee natiijada waa miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020. Rijaal Cabdi Maxamed ayaa dhammaystiray. Labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kulan wadajir ah waxa ay ku yeesheen xarunta golaha shacabka ee Muqdisho, waxaana kulankaasi si wadajir ah u shir gudoominayay labada gudoomiye ee aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, iyadoo ku-xigeenadana ay goobjoog ka ahaayeen. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa miisaaniyadda sanadka 2020 horgeeyay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, isagoo sheegay in miisaaniyaddan ay tahay midii ugu badnayd tani intii dalku ka soo baxay xaaladdu ku meel gaarka ahayd, isagoo sheegay in dakhliga dalkuna uu sii kordhayo maalin maalinta ka dambeysa, inkastoo xildhibaana ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya uu dhaleeceyn kala kulmay. waad garan kartaa waxa kordhay waxa yihiin koror weyn ayaa kordhay, laakiin waxaan oranaya waxa weye meelo kalena waan ka sheegay korarkaa kordhay kharashkeena innagu aan leenahay dowladda socodsii socodkeeda haddana ma ka gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa sheegay in sababta keentay in labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya kuna wada jira ay ku dhagaystaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2020 ay tahay in la xoojiyo wada shaqaynta ka dhexaysa labada aqal, isla markaana la meel mariyo heshiisyo ay horay u wada gaareen, sidoo kalena ay dardar geliyaan hanaanka maaliyadda ee dalka. Ujeedadan kale ay waxaan idiin sheegay, innagu baarlamaankii Soomaaliyeed baynu nahay, laba aqal baynu nahay, khilaafka dhacay waynu kala maqan. Haddii aynu gar qaadan weyno oo aynu garan weyno maxaa inaga xun iyo xaggee wax jiraan, waxa weeye dalkeenna waxtaru noqon mayno, hoggaamintiisana ma wadi kare, khilaaf baa jiray. Gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa dhankiisa sheegay in ay jiraan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo horjeeda kulanka labada aqal ay maanta sida wadajirka ah u yeesheen, inkastoo uu sheegay in kulankan uu yahay midkii ugu horreeyay islamarkaana ujeedadu ay tahay in meesha laga saaro khilaafaadka soo laalaabtay ee labada aqal, islamarkaana ay si wadajir ah u dardargeliyaan hanaanka ay ku doonayaan inay ku soo bandhigaan awoodda sharciyada dalka. Sidaa awgeed shuruucda golaha shacabka uu soo gudbiyey oo meeshaasi golaha aqalka sare aad baan u ammaanaynaa, muddadii uu jiray howlo fara badan ay qabteen, wax badanna waa wada shaqaynay. Go-aankii aan gaarnay oo ahaa in xal loo helo khilaafka ee labada aqal oo aan kala saxiixannay waxay waafaqsan tahay dastuurka ku meel gaarka ah sida uu qorayo qodobka 79aad, qodobka 90aad, qodobka 55aad iyo qodobo kale oo lamid ah dastuurka ku meel gaarka oo markaasi ahayd arrinta ku saabsan miisaaniyadda dowladda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo khudbado kala duwan ka jeediyey goobta uu ku sugnaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle waxay ku dhaliileen in dowladda Soomaaliya ay soo bandhigto miisaaniyad badan sanad walba, islamarkaana aysan ka muuqan hanaanka horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale shaqo abuurka dhalinyarada, iyagoo sheegay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya iyo dowladda intaba ay hore u soo saareen go-aan aan lagu shaqaalaysiin karin dadka Soomaaliyeed, islamarkaana sidoo kale aan la ogoleyn in kuwa aan shaqaalaha rasmiga ahayn ee ka howlgala hay-adaha dowladda shaqaalaha rasmiga laga dhigo. Wamaasanta rijaal maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa soo gabagabaysay dhageysiga mid ka mid ahaa raggii loo haystay weerarkii ka dhacay magaalada Gaalkacyo, sida ku dhammaystirayo Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jakaarta.
maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya ayaa maanta oo arbaca waxa ay soo gabagabaysay dacwad loo heesto lin lagu eedeeyey weerar lagu qaaday 26-kii bishii 11-aad ee sanadkii 2018-ka xarun oo magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug uu ku lahaa wadaad lagu magacaabi jiray cabdiweli sheekh cali cilmiyare maalin ka hor waxaa magaalada gaalkacyo gaaray wafdi hogaaminaya guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya xasan cali nuur shuuta iyo saraakiil kale oo ka tirsan maxkamadda ciidamada iyagoo halkaas ka bilaabay dhageysiga dacwadda loo haysto ninkaas ninka maxkamadintiisa la soo gabagabeeyey oo lagu magacaabo cabdulaahi cali maxamed ayaa xareelaanaynta maxkamadda ee hor keentay 4 markhaatiyaal iyadoo ay sheegtay inay hayaan caddeymaha inuu weerarkaas ku rug lahaa sidoo kalena ay sheegeen inuu qirtay xeryaryaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sita ee soomaaliya ayaa ugu dambeyn maxkamadda weydiistay inay saraha lagu xukumo ciqaabta dembiga uu galay sidaa darteed waxaa loo soo diray gaalkacyo qansax dheere iyo gaalkacyo isu soo maray ugu dambayntii waxa uu laayay dad shacaba waxa uu laayay dad shacaba waxa uu diray askari xoogga dalka oo ciidamadii gurmadka ku yimid ah ciidamadii gurmadka ku yimid ah sidaa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanaynaa in eedaysane cabdullaahi lagu xukumo ciqaabta u qalanta ay qorayaan qodobada iyo aayaadkan ku soo eedaynay oo ah dil toogashaa si mujtamaca intiisa kale ay uga badbaadaan sharta kuwa maqan ee hadda soo soco ay tashkiilinayaan shababkuna ay ugu tusaale qaataan guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya xasan cali nuur shuuti oo maalmahan gaalkacyo ku sugnaa islamarkaana fadhigii maanta soo xiray ayaa sheegay in go-aanka maxkamadda ay ka soo saari doonaan dib islamarkaana xukun lagu ridi doono dhegaysiga garmaqalka la xidhiira eedaysane cabdullaahi cali aadan intaas ayuu ku dhan yahay maxkamadda ayaana go-aan ka soo saaraysa fadhigoonu xiran yahay 26-kii bishii 11-aad ee sanadkii 2018-kii ayaa rakubeysna oo ka tirsanaa ururka al-shabaab waxa ay weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen xarun oo magaalada ama maamulo ka ahaa wadaad caanka ahaa magaalada gaalkacyo oo lagu magacaabi jiray sheekh cabdiweli sheekh cali cilmiyare waxaana weerarkaas ku dhintay ku dhawaad 20 qof oo ka sugnaa xarunta islamarkaana uu ku jiro sheekh cabdiweli cilmiyare waa tahay warka fiidnimo ayaad la socoteen haddaan noo eegnana wararka kale ee ku jira warka habeene ciidamada booliiska ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo ay ka sameeyeen magaalada dhuusamareeb cali xasan cali ayaa ka warramaya ciidamada ammaanka ayaa magaalada dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudug waxa ay ka sameeyeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga iyaga oo baaritaano ku sameeyey gaadiidkii dadka intaba howlgalka ayaa gawaarida looga fiiqayay bacda madow ee ku dahaaran maraayadaha gawaarida iyada oo magaalada dhuusamareeb laga mamnuucay hubka sharci darrada ah iyo gaadiidka maraayadaha madow taliyaha ciidamada booliiska dhuusamareeb gaashaanle cabdulaahi xasan macalin oo howlgalkaas faahfaahin ka bixinaya ayaa sheegay in howlgalka lagu soo qabtay dad watay hub sharci darro ah waxa uu sheegay in dadkaasi cadaalada marsiin doono kuwo kalen lagu raajoogo waxauna intaa ku daray in dadka lagu raajoogo ay ka mid yihiin kuwa isticmaala waxyaaba maanka dooriya sidoo kale taliyaha ayaa waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in taliska ciidanka booliiska dhuusamareeb aysan marna ogolaan doonin dadka hubka sharci darrada ah ku dhex watay magaalada howlgallo loogu muxuu ahaa lagu xaqiijinaya amniga caasimadda lagu xaqiijinayo shaqooyinka socda iyo waxa socda magaalada wala soconayo lagu fiiqaya beensalada muraayadaha madooba dadku wataan sida sharci darrada ay u saarteen dhammaanna runtii shaqo fiican ayaa ka qabsoontay ciidankuna way ku guulaysteen waxaan rabaa inaan reer dhuusamareeb ugu baaqo inay la shaqeeyaan ciidanka amniga sidii hore ula shaqeyn jireenba muxuu ahaa iyaguna si amni guud aan u helno inaan si guud u wada shaqeyno taas unbaana ka wada shaqeynaa haddii aan la idmo dadka deegaankana waxaan u baaqaynaa inay iyaguna ay dalkooda dadkooda ilaashadaan wixii ay u arkaan inay dhib ku yihiin la soo xiriiraan laamaha amniga howlgalkii xalana runtii ciidamadu waxay u wadeen qaab oo ka duwan qaabkii hore oo ah dhammaanna waxaa lagu jiraa ciidamada heegan buuxaan gelinay shaqooyinkii lagu talagalnaa runtii si fiican ay u wadaan haddana waxaan sii wadi doonaa haddii alla idmo in aan muxuu ahaa sii socda howlgalkaas wallaahi wax lagu soo qabtay oo badanaa jira dad laga shakiyey iyo muxuu ahaa dad qoryo watay intaba waa lagu soo qabtay waxaan la marsiinayaa habkii loogu talagalay oo u degsanaa brosesskii la marsiinaa haddii alla idmo u degsanaa dad badan oo runtii oo aan weli la qabana waa jiraan oo hadda taargetaho dadka litir ku ah amniga ama muqadaraadka dhibaatada wax dadka kuwada deegaanka oo noo qorna way jiraan runtii haddii aan la idmo ayagana aan doondoonayn insha allah baansalka ciidamada waxay la diraa inay ka mid yihiin hubka sida sharci darrada magaalada lagu wato oo
shaatiga cad iyo qoraga la isku watana waxyaabaha dadku la diraan ay ka mid yihiin iyo hub weliba guri yaalla intaba dad badan oo ciidamo qoray watana waa lagu qabtay warka fiida ayaad la socotaan oo idin kaga imaanaya idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho. Iminka waxaan eegi doonaa wararka kale ee dibadda. Hay-adda Amnesty International ayaa sheegtay in ka badan 100 ruux in ay ku dhinteen dibadbaxyada ka socda gudaha waddankaasi ee Iran. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee Amnesty International ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka Iran ay dileen ugu yaraan 106 qof oo qayb ka ahaa dibadbaxyada ka socda dalkaasi tan iyo jimcihii tigay oo ka dhanahaa dowladda. Taasi ayaana 4 jeer ka badan dadka ku dhintay dibadbaxyada kale ee xoogani ee dalkaasi ka dhacay 2 sano ka hor. Cilmi baaraha ee Amnesty ee dalkaasi Iran Raha Bahrani ayaa waxa uu sheegay warbaahinta maxalliga ah in Amnesty ay go'aansatay tirada dhimashada iyadoo uu sheegay in ay goobjoogeyaal ka soo xigteen in dadkaasi ay dishay dowladda Iran. Warbaahinta maxalliga ah ayaa si madax bannaan u xaqiijisay in ciidamada Iran ay dileen 7 dibadbaxyaal ahaa sabtidii, halka dowladda Iran warbaahintooduna ay sheegtay in dibadbaxyaal lagu dilay dhowr qof ah iyo sidoo oo kale iyo hal askari oo ciidamada dowladda Iran ka tirsan. Dibadbaxyada ayaa bilowday jimcadii, kuwaasi oo ku fiday dhowr magaalo oo ka tirsan gudaha waddankaasi ee Iran ku yaalla. Dowladda Iran ma aysan sii daynin warbixin rasmi ahayd oo ku saabsan tirada dadka ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay dibadbaxyada, iyo sidoo kale tirada dadka kale ee la xirxiray.